wuxuu ka difaacay qabriga nebiga kirishtaanka, waana geesigii ugu horeeyey ee sameeyey isbahaysi looga hortagayo kirishtaanka, isagoo isku keenay ciidan ka kala imaaday Hindiya, Masar, Turki iyo Soomaaliya. wuxuuna cimrigiisa ku qaatay isagoo saaran faras oo u jihaadaya jidkii Alle, waxayna taariikhyahanada ku tilmaameen inuu u dagaalami jiray sidii saxaabada, wuxuuna diinta islaamka ku faafiyey geeska Afrika. ninka aan ka hadlayno waa Axmed Gurey. intaanan gudaha u sii galin, marka hore muuqaalka laag saar, siina sheergaree si uu u gaaro dad badan. soo dhowaada asxaabta qaaliga ah. Soomaaliya oo maanta ah dal xaaladiisa ay iska adag tahay, dad badan oo naga mid ah waxay u arkaan dal aan qiimo lahayn, laakiin maanta waxaan idin leeyahay wax yar suga, waxaad ogaan doontaa muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay islaamka iyo muslimiinta. waxaan maanta ka hadli doonaa hogaamiyihii weynaa ee Soomaaliyeed Imaam Axmed Gurey iyo sidii uu Burtaqiiska uga difaacay inay la baxaan qabriga nebiga. Suldaan Axmed bin Ibraahim Al-Ghazi oo loo yaqaanay Axmed Gurey wuxuu ahaa imaamkii salaadiinta Soomaaliyeed ee duulaanka ku qaaday xabashida, jabiyeyna boqorro badan oo xabashida ah, khasaare iyo jab badanna u geystay boqortooyadaas, isagoo kaashanaya ciidan u badan Soomaali. wuxuuna qabsaday 4 meelood 3 meel ka mid ah dhulka xabashida oo ah Itoobiyada maanta, wuxuuna ku daray maamulkiisii xilligii ay socdeen dagaaladii xabashida iyo boqortooyada Cadal oo ka talinaysay Soomaaliya oo uu Axmed Gurey hogaamiyaha ka ahaa. Imaam Axmed Gurey wuxuu caan ku ahaa dagaaladiisa, wuxuu cagta marin lahaa xabashida haddii aysan soo faragelin lahayn Burtaqiiska. markii hore boqortooyada Burtaqiiska waxay rabtay inay xado qabriga nebiga sallallahu calayhi wasallam, sidaas darteed waxay isbahaysi la samaysatay boqortooyadii xabashida, waxayna u soo dirtay ciidamadeeda oo uu hogaaminayay Christopher Digama, kaasoo awooday inuu qabsado dekedda Massawa ee Eritrea si ay u gaaraan dhinaca kale. muslimiinta Eritrea ayaa iska caabiyey, balse wuu ka adkaaday, wuxuuna u geystay xasuuq ba'an, wuxuuna burburiyey masaajido badan. Soomaaliya waxaa xilligaas ka jiray maamul islaami ah oo loogu yeeri jiray boqortooyadii Cadal. sidoo kale waxaa hoos imaanayay qaybo ka mid ah Itoobiya, waxaana madax ka ahaa geesigii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey. halyeygani waxa uu horumariyey difaaca ummadda islaamka, wuxuuna jab badan u geystay kuwii soo duulay ilaa uu ka gaaray ciidankii Christopher. Axmed Gurey wuxuu fariin u diray Christopher oo ahaa hogaamiyihii ciidanka Burtaqiiska si uu u kala doorto inuu ka baxo dhulka Itoobiya ama inuu ciidamadiisa ku soo biiro, ama wuxuu la kulmi doonaa seefta ciidanka muslimiinta. Christopher wuu diiday dalabkaas, wuuna ku jeesjeesay. Axmed Gurey wuxuu lahaa ciidan horumarsan oo ka kooban Soomaali, Itoobiyaan, Eritreyaan iyo ciidamo gaar ah oo uu u soo diray suldaankii Cusmaaniyiinta ee Sulaymaan Al-Qaanuuni, oo ay wehliyaan madaafiicdii Cusmaaniyiinta iyo geesiyaal Carbeed oo Yemen ka imaaday oo soo maray Badda Cas si ay uga hortagaan duulaanka. bilowgii ciidamada isbahaysiga Saliibiyiinta ayaa ka adkaaday, waxaana dhaawac uu soo gaaray Axmed Gurey, balse wuu ku adkaystay inuu dagaalka sii wado. isaga iyo askartiisa waxay degeen meel u dhow harada Ashni ee gobolka Wafaa, dhul maanta ku yaala dalka Itoobiya. maalintii 8aad ee Agosto 1542 waxaa dhacay dagaalkii Wafaa, waana mid ka mid ah dagaaladii ugu muhiimsanaa ee taariikhda islaamka soo mara. dagaalkan ciidamada isbahaysiga islaamka waxay ka adkaadeen ciidamadii Saliibiyiinta ee soo duulay, wuxuuna Axmed Gurey gacantiisa ku dilay taliyihii Burtaqiiska Christopher, kaasoo burburiyey masaajido badan isla markaana laayay dad aan waxba galabsan. guushaas weyn kadib, Imaam Axmed waxa uu galay dhulkii xabashida ilaa uu ka gaaray guntiisa. guulo badan kadib waxa uu halyeygan ku dhintay mid ka mid ah dagaaladii oo uu ku shahiiday. Imaam Axmed Gurey, allaha u naxariisto, waxa uu ahaa halyey Soomaaliyeed oo u gargaaray islaamka. haddii aad ka heshay muuqaalka, laag saar, aragtidaada kommentiga nagula wadaag, hana iloobin inaad nagu soo biirto